magalada hargeysa waxaa si rasmi ah looga dhaafray carwada maalgashiga wax soo saarka ee warshadaha Soomaaliland taas oo socon doonta muddo 6 maalmood ah munaasabadan waxaa ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo horkacayo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha wasiirka arrimaha gudaha wasiirka horumarinta maaliyadda wasiirka ganacsiga gudoomiyaha rugta ganacsiga gudoomiyaha gudiga warshadaha iyo masuuliyiin kale munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa hadalka waxay isaga kala dambeeyay masuuliyiin kala duwan ugu horeen munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Soomaaliland isagoona ka warbixiyay ujeedada carwada Soomaaliland yana ka soo qoray Muhammad Ayaa tamaan kana xasaasiyad soo qabayaasha barnaamijka ee Muhammad Ayaa aad iyo aad u mahadsantihiin hawshan runtii oo soo socotay baaxadda amniga gudoomiye ayna wadi wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha marxaladda gudoomiye soo noqday ilaahay fili iimaan ka xitaa marxalad fayda waxaan shacabka Soomaaliland runtii ku bishaareynayaa inay halkii ka heli doonaan dhammaan wax soo saarka wadanka oo in ku dhowaa 40 warshadood oo loo kala ay ganacsigooda ku soo bandhigi doonaan sida la socoto xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo garoobay ku yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyadoo dhiirrigelinaysa ganacsatada waxay u sameysaa canshuuraha joogtaa dhinaca kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda rugta ganacsiga Soomaaliland oo ka mid ka yahay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Jamaal Caydiid iyo gudoomiyaha gudiga warshadaha runtii aynu sameysanay warshadaha waxaanu ka maarnay wax badan oo dibadii looga yimiday waxay noo buuxiyeen inaynu sheekadeenno lacag badan oo aaday oo dibadii looga baxnaahay oo aynu kaga maarno inaynu baxooha ka keenno alaabta ay wadanka soo saaran ahaa runtii dhiirigelin badan baa dowladda laga helay siduu tadawurka ay sameeyaan sababtoo ah waddan aan warshado lahayn sida adduunyadu dhani og tahay horumar ma sameeyo laakiin de warshaduhu macaash badan ma laho tijaarteenu ma galaan inta badan annaga diaspora ahaynoo ka nimid xaggaas oo deedna wixii aanu soo aragnay ayaanu sidii waddankiina u soo guuriya haddana waa weli waa wadnaa horumar badan bay sameeyeen in sanad kasta la qabtaaba ahayd laakiin karoonihii baa setback yar nagu sameeyey haddana wax ka tayo wanaagsan kuwii dibadda ayaanu soo saaray waad arki doontaan horumar badan baa la sameeyey dhinaca kale iyaguna munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha maalgashiga ganacsiga waxaana hadalladoodii ka mid ahaa anu baanay runtii inuu ka faa'iidaysano cadceedeena iyo dabeysheena oo inugu filan oo aynu ka dhalin karo koronto jaban waanu u baahanahay macaahid baynu u baahanahay xagga institutes dhalinyaradeena imigelna ka helaan xirfadaha looga baahan yahay iminka dhalinyaro fara badan oo bilaa camalna way leenahay dhalinyaro fara badan oo ajnabiya oo xirfadla wadan ka shaqaystaana runtii way jiraan waxaan u baahanay industrial zones ama meelaha loogu talagalay warshadaha marka waddankan aanu jaarkanay etoobiya maraanu tagnay waxay noo sheegeen inay leeyihiin ilaa 14 industrial zone ilaa 10 ka midna marka ay shaqaynayeen Soomaaliland warshaduhu sida la sheegay caqabado badani way jiraan laakiinse waxa weeyaan dowladda Soomaaliland waxa la waxay u dhahday ma jiro warshado waxaa jira dhowr iyo labaatan sano jira dhowr iyo toban sano qaa jira baa jira boqolkiiba boqol raw materialka iyo waxaasoo cashuurtaas meel taa laga helaayo caalamka ma jirto dhaqaale marka la dhisayo dee khaanado badan buu leeyahay waata wasiiradu ay ka hadleen anu dhowr laba khaanadood baan ku daray midna waa hordhac horta dad aan nabadgelyo haysan wadajir aan haysan wax alla wuxuu suurtoobi karayaa ma jiro waddan waxaa jira waddankii ugu horreeyey ee dad madow ay ku nool yihiin ee ugu horreeyey gobonimo qaata ya waa 1804 Haiti baa waddanka la yidhaah wuxuu ku yaalaa Caribbean-ka waa wadantii waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan waa barnaamijkan bandhiga wax soo saarka warshadaha waa barnaamij horumarineed
وبرنامج تلمام أيام إن المفيسي إنه نقاط برامترنا وإنه وحبنا فربنا وحسوسانا إنه سمايكا لإنه قراصتا دا لنتقل قلسي روبتا قراصيكا إيا قراصتا دا ورشادا سمايسي آديات ورقوها مريالا إنه كليوا حلوبا نسدي رجو هريبي إلا بلاريو أو ورشادتا هيركا إيجوغالا نكوكو بنو أو هيركا كسرعيانو لقنو ugu dambeyntii munaasabadaasi waxa soo xiray wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadleyda iyo maalgashadaha maanta hadda tagi lahayd ee berbera ba fiicnaan lahayd waxa ku arki lahaydeen muddadii xisbiga talada kulmiye uu hayay wadankan oo ah dhowr iyo toban sanadood in dhamaan maalgashiga iyo warshadahaas ay abuurmeen waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah madaxweynihii sameeyay wasaaradda maalgashiga hore uma jirin حالة سبيه من كل حكومة تعود كلاو رجعي أبدا يكون يتدبي يتوان كي أيها ورشة مدح بنان أو مالجشجع جودة يدبت بسوي شيء ذاته النقطه كده من وجود رأي ورشة ديه كده من لوس سبيه حير كي مالجشجع وحوي ولوه وزير سعدي وزير ساتشم با يعني هو با ورشة ليه ده يوم مالجشجع بسيطة عن ورشة قينه يجونا سان كل رجلينا ينود كأي هرمريان وي والبا وحانو سينا مرايين دولار وعشر دافا وحيركا انو سمينا يا يوسا محياسي اي قصو ديردان مالقش رياشا اچانبكا اي قوة وداني قاهبا اي ودكا لمالقش دو حمسا حيد سيبيا تي في ما شاء الله سودو وادا لجان قاد شركة التاليسوم محمل وحيكو دياريسي اديق انترنتكا اي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالهين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاجر اللي يكون استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها يو أونلاين جيمزكا هدبا محمل سوق الشجوري جاجا حفيز كاجا يو جوب تعدى الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121